halkan waa wadada isku xidha degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale Eelboorka degmada Bardaale waxaana ka socda xaalufin iyo geedihii u dhawaa wadada iyadoo sidoo kale la binaynayo dhamaan guriyihii lagu soo dhisay bartamaha wadadaasi waxaana looga talagalay in guud ahaanba wadada laga dhigo wada weyn ee isku xidha Eelboorka degmada sidoo kale dhamaan shacabka ku dhaqan degmada Bardaaleena isugu soo baxeen sidii guud ahaanba wadadaasi loo faarujin lahaa dhinacyada u dhow wadada si wafdigii imaanayo Eelboorka si toos ah ugu soo degaan isla markaana gawaariyahoodii aysan ciriiri u dareemin. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase ayaa saaka soo kormeeray xaruntaas asagoo la socday gudoomiyaha dawladda hoose ee degmada Bardaale. Hindhindheen waxa ay ku sameeyeen nidaamka shaqada ay u socoto waxaana xilligaasi ay ahaayeen bulshada kuwa ku hoolan asadii guud ahaanba wadadaasi loo bineen lahaa. Cabdi Dhaayo Aamiin oo loo yaqaano Cabdi Mooday waa gudoomiyaha dawladda hoose ee degmada Bardaale, shaqadana waxa uu sheegay in ay ku wadaan iska wax u qabso isla markaas aysan marnaba istaagi doonin shaqadaani sideed ay u socon doonto. Iska walan qabsoo ka shaqeeyay oo kan kan ee taragay oo kiyo dubbid lahaytay horey u taabsaday inta amarka keydaan ka nagdiyo ilaahay marsiya taas dibi dubbid sadki wuxuu dhigay meel boor oo kisada bayla ay aragtay iska walan qabsoo ka shidaan iyo iska shini ardayso hadda ka shaqeeyay dhinaca kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase ayaa waxa uu sheegay in bulshada ay muhiim tahay in la baro dawladnimada sidoo kalena loo baahan yahay in bulshada loo sheego in deegaankan iyaga ay leeyihiin isla markaana looga baahan yahay qof walba meesha uu joogo inuu wax ka qabto. Waa kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya wadada masaaka la bixinayo iyo dayactirka ka socda agagaarka wadada isku xidha Eelboorka iyo sidoo kale degmada Bardaale ee gobolka Bay. Bardaale ee maamulka iyo iskaalmeysan ciidamada wali go'aan ka gaareen iyo ku dhon suubsan isla waxaan qabsanayaa bulshada wali la hadalay waana dibu habeen idib isan soo go marka dibu hadda dibuuda ay warta shaqaalaha ilaa ay boorka shaqsi aan la qaado doono hoggaamiyaha ee rawi digaana ee hay'ad dawladda oo shaqo dibu ee in kasta oo haltaag oo dawladdi lahayd ee calaamadeed wala ilaa shacab dawladda ee mar mar la qaado insha Allah ta'ala ee shacabka Bardaale wali go'aan ka deernay in ku faa'iideysan wax soo dun oo kaalmeysnaana in dawladda ka tirsanaa koonfur galbeed iyo dhammaan ciidaha samafalka wali go'aan ka deernaya bulshada wacyigelinta dareentoon meeta in dowladnimo la deega soo walkala duwan deegaan dowladdu bilaaw iyo dhammaada la ta lanka oo farto shiriir ee foormu dhigaasa wali go'aan ka deernaya shacabka Bardaale ciidamada noo iska duubagna maamulka ba wala dowladda hay'ad dowladda in ku weerna hay'ad kastana shaqadii iyo dhulkii la hay'ad wareejin isla soo bii shacabkan la gaadho insha Allah ta'ala wali dareere todobaad oo soo celinta bilicda degmada Bardaale iyo dib u dhis iyo dib u hagaajin wal kasta oo noqon doona inuu tuuso noqon insha Allah ta'ala degmada kulli degmooyin iyo ila sii tii sii kala magacaabay hayti wali xuduud la ta dhowr degmo wali xuduud la ta gobolka Baydhabo waajib loo boqo iqsi dheer yahay xuduudda dawladda ganaa jiray gaaska dibsi dheeray oo ilaa bayba kooli gudub la kulmay marka degmada iyo saasadta maadaama ee shaalag badan u burburtay iyo ka toosti insha Allah wali fadaanay ruugni geeg ilaa ma isdii in ruugni umur bedelna aan oo horka maamulka na ku gaamiyay tiim ka aniga jar shacabku maan ciidamada wali go'aan ka deeyay inuu isbedel dab ku soo bandhigay Bardaale. Si kasta ay ahaataba, bilicda guud ee degmada Bardaale ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay ku jiraan shacabka ku dhaqan degmada Bardaale kuwa ku hoolan sidii ay u muujin lahaayeen iyadoo ay horkacayaan maamulka degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha dawladda hoose. Dadkan iska wax u qabso ku socdaan ma haystaan gawaari ay caawstaani ay ka jiraan wadadan ay iska saaraan sidoo kale ma haystaan faasaskii looga taragalay geedahan in lagu xaalufiyo iyadoo u baahan dhammaan agabkii.
markii balaacda degmada lagu muujin lahaa sidoo kale loo baahan yahay dadkan ku hoolana sidii ay dayactir ugu sameyn lahaayeen wadada dheer ee isku xidha Eelboorka iyo degmada Bardaale in ay helaan qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay garab istaagto shacabkan maadaama ay yihiin shacab u heelan dowladnimo. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV Caalamiga, Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.